سومالو حجرا ده بلايو ده ما لقبت إلا ده بلا لقبت مل مركو غور سب الدبات وحاف يعني إني لا لقبته أنت أنا وحي أنا دعين إن لقبته إن لقوهم بعبروا ما هم مركا أي وحي أي دعان أنت بدل مركا خلاف لحالين هيا سومالو دو تمر كي يضلي يرضى يو ما استعماله وما استعماله محل الخلافات وهي استعماله أضياش حربيك أضياش أضي دقمتك مامك أنت أوصل هاي سهادة إسقابته مدحوينا يكو حجين كهذا إسقابته مدحوينا هاي رئيس البرلمان كهذا إسقابته وصور تقل أما وأوب بدنت هاي إن أضياش سوقنا أضياش حليه أضياش صور حقله وحي كهو سيجن إسقاب الدين واحد مدة تمر كل سي تضبن أيقوق قيب قاعتين حلنت خلافاتك أنا وقت قب قادنا نسي تواصله أو موقتا وياه الواحد دريم كرتها دمر كواحد سمايان تتكس كوا بابولان لبعض النعوى سوا بابولان الواحد جوجلان جوجل شيء دكان أو فيديان نتدي نقول إنه يشركا أما حلين تخلافات كانوا جوس ميني قابتر جوس ميني بسمايان برام بركي بتريان هسي نبضة تريان وحويان دمر كي رجبي جوبابيان وحويان مركا سومالي روتا كما مدى اور اور وديو كبر نين كبر يوتا من كما بيرو كوي كنت سنة كبعد اللي قدل ولالكي ماين ابي مدي بوها او ويسنا مدي بوها قيس بوشكتا قبيل بادل سومالي انا انقو اين دات وحدي ودير روحي شيا مقل كالقادية اللي يسو توغية وحكس اللسمية وحنبا اللسمية واقو ذا مقو ايسو A close look at history reveals that conflict is a constant feature of the Somali way of life. Before the arrival of colonial presence in the Somali Peninsula, conflict took on several faces. Wagi ku bariyaba wayale wa talayda ee waqtigi dadku xoolahooda dhaqanayay oo miyigooda joogeen وأنت مع دخالة يدار لسكو حيا من دجري وإكو كوبناين نزاع إسقابت كو حقوق بنا عشي مدى وحلينا وحان أولاك را خلافات كو حوج و قدو كيسو قو بلا نوغا بغل كبت تطبات و نولكا نولكو يسبت بدليا لغايا ما بوشود ما انت واحد كوضا تشانيسا و إكوضا ددالي ساين السوو دا قشو مقالة دا تبديدنا ريركي تلاكم السوق تلاكم الدجنان يميجي إلا يمشي ولا كل شال بركة الاسكويستي إلا يو القوة قلب هذاسا سيستم كا كفرت كسوات نلقون أبى بير هالوشة أبى بركة هالوشة أبى بلا هالوشة أبى تولع سوا هالوشة وقذب لو ذو ذاقو أرنتي وإسريحة أضب كوحلا إلى هذا عم باع تيجاك وحكينا إن دتك إسكو قبطان رسولس كوايران تويري وحبا كوير داقة يبيها أنت بدن رميجي إنه سكولا يا نلاش هذا حكوا حرام تاي حالة مرة كارك هذا صار نصدت كان محولها إلى عقلي ماشي حولها أبي يبات كهلا يان ويسكت دلنا ما أنا واحد دار بالوضي فوحسو تي لا هو آد يآد مرت وقفوا لكن كان رميجي During especially times of drought, unwillingness to share resources creates a long-standing resentment between those with the means of survival and their less fortunate neighbors. Biyo iyo daaq waa nolol weyn. Hadii magarnaysa xoolahaagu ay biyihi iyo daaq waayaan waxa weey qofkaasi ama cidaasi waxa weey waa nolol guuro waa nolol kuma ogolow weyn. Waxa weey reerka waxa ku reebaysa arin aad iyo aad ugu culus bay ku reebaysa magarnaysa. Ma reerki berigi magarnaysa. No waraabin waaye ee biyaha noo diiday. Marka gunnima ay gunnimo ayaana loo arkaa. Muxuu isu beddela? Ha ka yimaado daaq iyo biyo. wuxuu soo bedelayaa qaab qabiil waxa weey wuxuu soconayaa waxa laga yaabaa in 100 qof ay ku dhimato markii horena sheekadu ahayd ceelka anaa ka hor cabayay anaa ka hor cabayay ama halkaan anaa daaqayo bay sheekadu ka bilaabanaysaa qof baa ku dhimanaya qof kale ku dhimanaya sheekadaas way soconaysaa reer yar iyo reer heebel baa isku soo duulaya 100 qof baa ku dhimanaysaa long standing clan based blood feuds on many occasions foster grudges between the parties which then in turn triggers more violence Soomaali mi iyo magaalada markay meel ay joogtaba wadamadan oo isku xeer xeer soo wax garta ma aha hor iyo horan dadka qabiil soo jiraaya
وأبها أبيس أبيس يصير ده ليس الدحاض ولي الله شيعنا يهب البادلي ما يجرتي عذر كصوم عليها يستورت وأنا داس أنا دول جد ويجري جرتي لكن أنت ويكيرة خفيف سنة أما واكا وكذب سنة أما واكيرة لكن أنا ضبطنا بوحة كينا عيد انتي ظلمي كبدا عاي ظلمي كي وحكا حتى نترترا اما وحكا داهية اي انشيرين اما تدكي مقران يسال لدلي او ليبت اللوغة يستي اي ولي مقاييهينو ان لغهشين اما وحا لغهشي اي انا هين وحا لغوقا نعكرو ارهمها اسبا ماركا انا داكينا. Following the withdrawal of colonial powers from Somali territories, the causes and triggers of conflict increased. Waxa imika isbedelay markaa ay yimid waxa weey. Wax siyaasad la yiraahdo oo aan bariga jirin oo soo labaysay oo la yiraahdo siyaasi ah beesho siyaasi bay leedahay oo beesho sida wax adigu nooca magaca siyaasiga la yiraahdo wuxuu wado oo beel heble aan dagaal gelinna la yiraahdo ayaa bedelay wixii hore oo laga bayaabay inuu dagaal la geliyo beeshi oo dhaqaale intee la soo ururiyo hub loo yibiyo dawladda weli la dagaal geliyo taas waa waxyaalo badan oo aragnay oo dhacay imika kan siyaasadan si waa dad mabaadi fikir gaar ah isugu yimi oo fikir gaar ah wato weeyaan consequence-keedana uu leeyahay oo waxyaabo wax isku diri kara beelal dhanba isku diri kara beeladana wuu heshiisiin karaa inta badan waxa u badan ka shirkaas siyaasadaysan in shakhsiyaad gaar ah ay had iyo jeer ay wataan oo aan ku bayska aan ahayn dan reer leeyahay aan ahayn ee ay tahay dan individual oo qofku uu shakhsiyan interest personal interest kisa uu ku wato. Similarly, since the collapse of the Somali state, conflict has taken a toll on the smooth implementation of development assistance and programs. markii dawladdii burburtay habnololeedkii oo dhan baa isbedelay marka hay'adihii adduunka doonaya dadkii u soo gurmadeen oo ay caawiyaan marka habka u caawinayay waxay jireen hab la soo mariyay dawladda soomaaliya ma jirto marka NGO-yo waa iska samaystay si automatica ayay iska samaysteen tii marka waxay keentay maxaa hayday in khilaaf yimaado because meesha meesha hoodo ma resourcesna lacag timaado khilaaf baaba imanaya marka khilaafkaasi ku wuxuu ku dadkan xitaa hawshan loo waday baa waxaa ka dhacdhacsanaa waxa wax ka badan baa idinka la idinku soo qaatay oo walaydku maxaa hayday idinku dulcunayaa iyo maxaa hayday xitaa ku jirtay oo taasi dhib badan bay keenaysay taasna waxay keenaysaa haddii meelaha qaarkood wax laga qabto iska horimaadku imanayaa waayo meeshana horey loo marinayay iyo wuxuu arkayaa meeshana dib u dhacaysa taas baa keenaysa dhibaatooyinka. Whatever the cause, conflict has a significant impact on the lives and livelihoods of communities. waxay imanayaa marka aad meel kale barakaca bay imanayaa bulshadii magaalada cambiraysay waxay iibsanaysay dee waa ka tagaysaa kii wax iibinayay iyo kii wax iibsanayayba waa la kala hadfayaa meesha waxaa noqonaysaa cambireed ee wanaagsanayd meel dee siiro cidla horta waa dhibaatay ku leedahay iskala go bay ku leedahay kala go ama la kala guuro waagii hore oo lala kala fogaado colaadda iyo caanada waayo marka reer wax laga dilo wuu ka fogaanayay reerka wax dili wuu fogaan jiray waa laga aarsan buu odhan jiray markaa saamaynta ay ku yeelato noloshu waa inay kala xidhmaan oo sidii laysku dhex geli jiraan laysku dhex geli kari jirin. Although conflict impacts the entire community, women are affected the most by the ensuing violence of war. waxay ku sameysaa in ay caruurteediio kale ay nolosha aasaaskeedii oo dhan uu ka burburo sida caruurtii inay wax baran kari weydo inay caafimaad heli weydo waxyaalihii daruuriyaadkii oo dhan had iyo jeer waxaad moodaa inay caruurta ku weydo taasna saameyn toosa ayay hooyada ku yeelanaysaa saameynta aan tooska ahaynna waxaa ka mid ah had iyo jeer marka ay meel balaaya ka dhacdo waxaa had iyo jeer burbura dhaqaale kobaca waddanka waxaa ku dhacaya shaqa la'aan taas waxay toos u saameysaa ayay si dadban u saameysaa hooyadii oo u waayeysa caruurteedii waxyaalihii ay u baahnaayeen ee aasaasiyaadka ahaa.
As shown in the previous segment, conflict is a constant feature in the Somali life. As a result, Somali communities have mastered a number of ways to cope with conflict and its impact. Somali wuli geed bi wada deganeed wuli geed bi dagaalam jirtay wuli geed nuu heshiin jirtay marka nagama maqna halkii aan ku heshiin lahayn ee waxa ka wanaagsan in la weydiiyo sababta keentay dagaalku muxuu yahay hadii la helo sababtaas ee waa su'aal jawaabtiisa si sahlan loo heli karo sababtuna runtii wax kale ma aha waxa weeyaan wuxuun baa la isku haysta Soomaalidu waxay u xalishaa mushkiladaha waxa weeyaan saddex qaybood ba jira qayb waa wax tagi qaarna waa wax soo socda iyo qox imika markaa taagan haddii aan eegno wixii tagay waxa lagu kala taga heshiisyo ah dhibaatada markii hore dhacday si loo xalleeyo oo xalkeedii markaas loo helo taa markaa taagan waxa ugu muhiimsan markaa la qabanayo waxa weyn horta sidii loo joojin lahaa dagaalka ceasefire wax la yiraahdo loo sameyn lahaa dagaalka markaas soconayay loo joojin ka soo socda waxa weeye waa prevention waan wixii keeni kara dhibaato ama carqalado keeni kara laba beelood amba dad meel wada degan oo kale ku keeni kara waxa weeyaan waxyaabo badan oo lagaga hortaga baa jirta sansaad colaadeed wax la yiraahdo baa jirta sansaadka colaadeed marka la arko in meesha colaade ay wax ka soo axaysmayaan waan wax leeyahay wixii markaa lagu joojin karo ee la qaban karo lagu joojiyaa However, prevention appears to be absent from the ways in which Somalis cope with conflict. Soomaalidu khilaafaadka ka hortagiisa aad uguma fiicna inay ka hortagto. Laakiin waxay aad ugu dheereysaa xalintiisa in khilaafaadka la xaliyo. Oo qaabab badan ayaa loo xaliyaa. Waxa jira qaab traditional method ah oo qaab dadkii qaab dhaqan oo xirbeegti la sameeyo odayaal dhaqan isu yimaadaan. Marka arrinkii dhaco odayaal labada dhinac ee dhibaatadu qusayso laga keeno odayaashaas ay soo yimaadaan arrinkii loo bandhigo arrinkii ka xajoodaan dhinacyadii isu keenaan eegaan dhinacyadii waxyaabaha kala tabanayaan marka ay isku dayaan dadkii inay si dhaqan ku xaliyaan conflict mitigation and conflict prevention are two concepts and practices that have different requirements and this is where many analysts indicate the fact that Somalis as a community have yet to develop the skills necessary for conflict prevention sidaas ba marka waxa la aaminsanaa dadku odayaashu waxay soo jeediyaan in dantooda inay tahay sidaas ay xoogaa u kala dameen jireen haday dhibi dhacdo meesha mar haday odayaal tagaan 90% waa lagu guuleysan jiray in dhibtaasi ay iska dhamaato marka sidaasa roolka dhaqankuna aha ila yoomina hadana waxaan isleeyahay wili wax bedelaha dawlad weyn dawlad xoog leh oo hadda kala dameynti iyo shuruucdi soo celiso oo socodsiisa oo hadda lagaga kaaftoomi karo dhaqankii ima muuqato In recent years the Somali clan leadership structure has undergone some changes which have exacerbated the situation Qodayii hore ee la yaqaanay in ka badan maxaan ku raaday 2 3 4 ba ka ag sharaxan nuucu doonaha ku yimaado ama dadan gaar ah leh soo ha imaamadaan oo geeditay soo fadhiisan ay raadanadaan oo aqila ama dana kale ha soo galaan cidii doonta ha adeegsato ha noqdaan siyaasiin ha noqdaan maxaan ku raaday mararka qaarkood baa loo aanayaaba inay soo gaadho xataa dhinac dawladeed bay gasho therefore sections of the community have started to address the challenges facing traditional peace building methodologies haddii marka magaalada la yimaado magaaladu waana war badan tahay waana dad badan tahay waxaana jooga dad politicians iyo politics iyo bridging jeen waxa kaas si kale u xuduudaya marka waxaanu sameynay inaanu miyiga u saarno waxa noqotay inaanu u saarno miyiga la degno geed hoosti la seexano 2 weeks 3 weeks mararka qaarkood mararka qaarkoodna muxuu ahaa tuulooyinka yaryar ee aanu la tagno oo keliya iyo keliya ay ku nool yihiin aan markaa influence kale aanu imanayn Although such efforts have oftentimes led to positive results, evidence shows that their impact is marginal on the overall stabilization of many communities. Dhibtu inay dhammaan weydana waxa keenaysa inaan sidii la rabay xalka loo wajihin. Qof baa qof dilaya waxa isu imaanaya laba qabiil labadii qabiil baa waxay sameynayaan waxbay qaybsanayaan
سانا حيرينو أهان جرتي بالليه هاي حيركي هاد أذيق الله بدي أدواه شيئا لكن ويلكي أبيه سلدلي أما نكي ولالكي سلدلي وهدول ربا أنقو أنكي وحلق السين أما مركز إن ما يربا أهايو سوكرا يو يمركو صدن سنقارو لهاي نكي أبيه دلي إريري أبيه دلي حال ما هن إنا لبدي أضي يلا بدي رير أي وضح الله إنه جيل كلاقاتان وقبيل جيل قيبس حتى جيلي وحلق يعني إنا علمه يوحبنا لقسين قبيل كبا قيبس نية مركا حل وحلو ويوحوي سيدي للربي بانلو وتشين Since the collapse of Somalia's central government in 1991, the Somali inhabited regions of East Africa have experienced a surge in the presence of development and humanitarian agencies who are involved in a range of aid activities. Conflict resolution takes place in two stages. The outcomes of development assistance have on occasions been unintentionally negative. sababtoo ah resource ka aan waxa aynu ugu talagalnay deegan markuu soo ku filnayn khilaaf baa imanay donors and international humanitarian agencies appear to have since learned important lessons in the implementation of development assistance laakiin ayadu imika waa la soo fahmay nidaamki dadana waxa la sameeyaa in dadka horta meesha deegana in la sameeyo marka mashruuc laga fiirinayo dadkii horta loo tago inta wixii loo geeyo dadkii in la la hadlo dadkii wixii laga dhaadhiciyo inta barlasiyo bulshadii la dhiso oo la baro sidii loo khilaafka loo xalin lahaa sidii mashruuc horumarin loo abuuran lahaa inta marka la abuu sameeyo oo la ogaado inay leeyihiin tayo ay wax ku maamulan karaan khilaafna ku xalin karaan mashruuci loo keeno taasi waxay marka aan oran lahaa waxay ka faa'iideysaa nidaamkan Dunham approach-ka ee isticmaasha care international in wixii dadka loo wadi aan lagu hagardaamo iyo waxyeelo toona aanay sameynin why do no harm ku anaga ku naga caawiyay inaan marka hore fahanno bii'ada meesha dadka degan xidka ay leeyihiin khilaafaadka iman kara waxyaalaha soo dhanbu naga caawiyay inaan isticmaalno dhunahan approach kaas mashruuca la yiraahdo inaan isticmaalno wax badan naga caawiyay markaan waxaan oran lahaa yadoo intaanay gelin oo aanay khilaafkii iyagu ay barka noqonin marka hore inay si fahmaan oo ay isticmaalaan dhunahan Despite such efforts, conflict in the Somali territories appears to be increasing rather than the opposite. Similarly, the causes and triggers of conflict seem to be outside the capacity of Somalis to resolve. This is the main reason why international development agencies are increasingly involved in conflict mitigation initiatives across the Somali territories. These initiatives have earned both praise and criticism from the parties involved. Hay'adaha dibadda ka yimaada markii ay doonayaan inay wax taraan ama mid dhaqaalaha noqoto ama mid siyaasadaha noqoto ama mid khilaafka jira inay ka hortagaan oo ay ilaaliyaan nabadda waddanka iyo deegaanka waa wax haboon oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Waxa uu ku haboon yahay waqtina kama madhna waqti kasta oo gurmadka la sameeyo ama khilaafka in laga hortago la damaa way ku aboonin laakiin waxaan sii oran karaa xilliyada gugee roob ku daayo oo maxay haydaanay haleelkuna jiro ee ummadura ay ilaahay raxmadiisa kor ku keenay haleel kale leedahay bay ku haboon tahay baan oran karaa While some analysts examine the principle behind the involvement of international agencies in peace building work others raise questions concerning the process and methodologies used haddii aan si ah si cilmiyeysan loo gelin waxa ma ka hagaagaya hadba seminar la qabto iyo hadba oday magaalo loogu yeero Berdiem la siiyo isma solution maaha solution odayguna Berdiem kaas buu u dhimanayaa waxa lagu hadlayo garan maayo inta badan waxay ku lunta interpretation ku xasa ku lunta marka waxa ka wanaagsan in loo gudbo amali loo gudbo dadka muxuu ahaa kule khibradda kule loo daayo hadii marka loo deyn lahaa muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda ku socda hadii xitaa laba qabiil ay dirirto oo ku filso uu dhaho qabiil saddexaad baa la helaya oo neutral as explained in the film's previous segments conflict is a part of life in general but more so in the Somali context current trends appear to indicate that conflict will continue to have a negative impact in the Somali territories
As a result, the question is, what are the opportunities that are available to the agencies involved in peace building? إمكان واحد غير نماذج إبرتهاي إن هذه وحن أسئلة ذالة ذا لوقت حاليا ونجعيس اللي قد دايو إن محاهي ذي خلف الحل الكريو ولي بهم نقولي يو كوتيرة ووارة ونقولي يو لكن أسبار رأس أنت يا حشيري يا نجعيس كوتيرة ولي قد مت الخلاف كل مصاري كريو مرة الخلاف كوكا بهبوي يعني قهر أنت كل جوعي قلي دوات هذا خلافك إن محاهي هاي تي سياوة بدو مشلوت صاليو نعم دقال فائدة لهين الصومالي ما أنتوا كده ركسنت هاي والله بعثان سنو بيدور الآن ويجرن يساعد وقت دخلات كلها مركا وعي قلم بدن وإذا عدها الله مري ضفيان وح ما أخري وزيد هذا يوح اللي قليها معنا من صمين يام إذا عدها إن لما مري تدكوا إلى جيستان مقلان مركا يروح قاتان دفعه طن سيلوك يا بدن صباح كريشي سير سير للو دقي سنات يلو بدي دقي سايلوك ياد بغن صباحا كريشيد سير سير للو دقي سنات يلو بدي دقي تلاليس مرقوان صعود بارن اوي سيدك تلاليس مرقوان صعود بارن ريرا حسن توغيو كي مسار للو ديگاين